wareegsan kusoo dhawda xogaha caalamka ee kusoo gudbinno dacal kasta warbixintan waxaan idinku soo gudbin doonaa gadaalka nukliyeerka kuuriyada waqooyi ee riday awooddiisa NATO dhan ay si ka hortagi karin kaasoo ka dhigan sidoo kale heerka ugu sarreeya ee dal uu ka gaadho horumarinta gantaalada nukliyeerka u diyaar garooba kuuriyada waqooyi ayaa tijaabisay gantaal lagu tilmaamay inuu yahay heerka ugu sarreeya ee dal uu ka gaadho inuu soo saaro gantaal nukliyeer oo ay leeyihiin waddamo yar oo fara ku tirisa tijaabada toddobaadkan ayaa noqotay meesha ugu dambeysay ee isku hayaan kuuriyada waqooyi iyo kuuriyada koonfureed saacado kadib markii warbaahinta ee kuuriyada waqooyi ay ammaantay guusha tijaabada gantaalkani kuuriyada koonfureed ayaa ku tilmaantay mid khiyaama ah iyadoo gantaalku uusan gaadhin heerka guusha ee sheegtay kuuriyada waqooyi halka falanqeeyaasha iyo warbaahinta reer galbeedka ugu waaweyn ay sheegeen in gantaalkun uu ka dhigan yahay meesha ugu dambeysay ee ay gaadho kuuriyada waqooyi khilaafkan ayaa sidoo kale xaqiijinaya cakarnaanta horumarka hubka ee kuuriyada waqooyi taasoo socotay inkastoo ay saaran tahay cunaqabateyn adag oo caalami ah iyadoo toddobaadkan xaaladdu ay ka sii xumaatay markii kuuriyada waqooyi iyo dalka ruushka ay gaadheen heshiis difaaca kaasoo ka caawinaya in dalka ruushka uu taageero horumarka gantaalada ee kuuriyada waqooyi iyo bixinta tiknolojiyada muddo badan kuuriyada waqooyi ay hamuungar u qabtay iyadoo heshiiska difaaca ee kuuriyada waqooyi iyo dalka ruushka uu sababay xiisadda ugu sarreysay ee taariikhda oo u dhexaysa dalka ruushka iyo kuuriyada koonfureed haddii sheegashada ugu dambeysay ee kuuriyada waqooyi ee gantaalada cusub ay noqoto mid runa waxay u taagan tahay horumar la taaban karo oo laga gaadhay barnaamijkeeda gantaalada gantaalada madaxyada badan ayay adag tahay in laga hortago tiknolojiyada ayaa caqabad ku ah horumarka difaaca ee jira iyadoo lagu tilmaamay in gantaalo noocani la mida markii ugu horreysay maray ku hormariyey 1960-meedkii kadibna ingiriiska ruushka iyo shiinaha ayaa la ogyahay inay yihiin awoodaha haysta gantaalada noocaasa iyadoo biyoyoon hadda ay ku bishaaraynayso inay ku biirtay liiska waddamadani in muddaha khubarada ayaa sheegay suurtagalnimada in kuuriyada waqooyi ay gaadho horumarkani ay ku horumarinayso awoodaha gantaalada loo soo gaabiyo MIRV iyadoo tiknolojiyadan ay u horseedayso kuuriyada waqooyi in hal gantaal lagu rakibo madaxyo badan waxay markaasi awood u yeelan doonaan in gantaaladani ay garacaan bartilmaamedyo kala duwan isku mar inta badan gantaalada noocan oo kale ayaa loo adeegsadaa inay qaadaan madaxyada qarxa ee nukliyeerka ee taatikada iyadoo boqolaal kilomitir ay u kala diraan oo ay ku fardhiyaan walxaha qarxa taasoo adkeynaysa in laga hortago inkastoo gantaaladani kicitaankooda uu yahay mid dareera ah ama matorada gantaalada adag shidaalka adag iyo loo door bidaa isticmaalkooda militar ahaan sababtoo uma badna in uu qarxo inta hawada uu ku jiro nidaamka ee hagidu waa qaybta ugu muhiimsan uguna casrisan ee gantaalada noocan oo kale ah gantaalada taatikada ah taramayaasha ee elektroonig waxay ku meeleeyaan bartilmaameedkooda waxaa sidoo kale ay leeyihiin madaxyada kulaylka oo dhex gala bartilmaameedyada adag ee difaaca iyadoo ay gantaaladani yeelan doonaan xawaare kala duwan iyo jooyo kala duwan taas oo ogolaanaysa inay ku dhuftaan bartilmaameedyada boqolaal kilomitir madaxyada midba midka kale tanna waxaa ka dhigaya hubkan mid si gaara waxtar ugu leh biyoon ayaa sheegtay khamiistii in si guula ay u samaysay tijaabadani hubkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday mashiino heerka koowaad ee gantaalada balaastikada ee riddada dhexe waxaana la geeyey 3 madax oo dagaal gantaalahani ayay ku safray ilaa iyo 170 ilaa iyo 200 kilomitir si loo xaqiijiyo badqabka loona cabiro duulimaadyada madaxyada dagaalka madaxyada dagaalka iyo mid walba si sacan loogu hagay bartilmaameedkooda halka raadaarka wada kahortagu u ogaaday khiyaamooyinka tijaabadu waxay ahayd mid muhiimad weyn u leh xoojinta ee ciidamada gantaalada ee kuuriyada waqooyi oo looga dan lahaa in lagu sugo awoodda gantaaladani MIRV taasoo loo dejiyey mudnaanta koowaad ee horumarinta gantaalada ee kuuriyada waqooyi yeelkeeda ciidamada kuuriyada koonfureed ayaa si degdeg u beeniyey sheegashadaasi saraakiisha kuuriyada koonfureed ayaa sidoo kale sheegay inay ogaadeen mashiinka oo ku duulay si aan deganayn waxaa sidoo kale la sheegay in sawirada ee kuuriyada waqooyi ee la sheegay inay muujinayaan madaxyada dagaalka ay dhabahaanti yihiin sawirada tijaabo gantaal oo qaaradaha isaga gudba oo la sameeyey bishii maarso falqayaashu waxay soo xigteen wakaaladda wararka ee kuuriyada koonfureed ee yunhab oo tilmaantay in gantaalku uu lahaa hagid iyo sidoo kale haabka xakamaynta oo ku filan iyadoo khubarada kale ay aaminsan yihiin in qayb ka mid a imtixaankan ay guulaysteen inkastoo wax badan aan laga ogeyn yong UK oo cilmi baare ka tirsan maxadka daraasaadka siyaasadda ee asaan wuxuu sheegay inkastoo ay aaminsan yihiin in duulimaadyada
ee madaxyada dagaalka ay shaqeeyeen kuurida waqooyi taa kama qaadin cadeynta in madaxyada dagaalka ay gaadheen bartilmaameedkooda. Wasaaradda difaaca Jabaan ayaa sheegtay in gantaalku uu gaadhay heerka jooga ugu badnaantii 100 kilomitir, taas macnaheedu waxa weeye in uusan gelin hawada sare oo ku sii jiray jawigiisa dhulka. Balanqeeya ayaa sidoo kale sheegay intan sidoo kale ay ka dhigan tahay in madaxyada dagaalka aan lagu tijaabin madaxyada kuleelaha badan marka ay dib u soo galayaan jawiga ee dhulka oo ay ka soo laabtaan hawada sare. Sidaasi darteed ma ogaan karno awooddooda. Tijaabada hubkan ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa arkay dadka u dhashay Kuuriyada Koonfureed oo ku nool xadka, waxaana muuqaalada ay soo duubeen warbaahinta ee Kuuriyada Koonfureed oo ay qaadeen goob joogayaasha rayidka ay muujinayaan muuqaalka ee gantaaladana oo cirka isku shareeray. Khabiir dhinaca hubka oo Kuuriyada Waqooyi ah Anna Sarkaal hore oo ka tirsan jiray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Van Devin, wuxuu sheegay in muuqaalku uusan u muuqan inuu sababay qaraxyo, laakiin taasi meesha kama saarayso fashil kale oo qarsoon, ayuu yidhi. Si kastoo ay tahay, runta guusha ee tijaabada gantaaladan Kuuriyada Waqooyi, kormeerayaashu waxay tilmaamayaan in Beyond ay heli lahayd xoog farsamo oo faa'iido leh, taasoo ka dhigaysa tijaabo ku dhow in Kuuriyada Waqooyi ay gasho awoodaha hubka ee gantaalada MIRV oo ay yoolka cad ay dejisay dowladda Kuuriyada Waqooyi 2021. Gantaaladan waxaa la qadarin doonaa marka loo eego karaan xaaladaha Kuuriyada Waqooyi oo laga yaabo inay haysato gantaalada ee waxaa xaalufin kara haddii lagu qaado weerarka ugu horreeya. Tijaabada isbuucan ee xitaa haddii lagu guuleysto, si kastaa ha noqotee, tijaabada gantaalkani kama dhigna in uu gaadho heerka ugu dambeeya ee guusha, waxaana weli Kuuriyada Waqooyi ee u baahan tahay inay samayso tijaabooyin kale oo ah gantaaladani, kuwaas oo socon doona ugu yaraantii dhowrka sannadood ee soo socda. Tijaabada gantaalkani Kuuriyada Waqooyi ayaa dhimay iyaday sii kordhayaan walciyada caalamiga ee ku saabsan heshiiska isdifaaca ee kala saxiixdeen Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka inta lagu jiray booqashada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku tagay Beyond horaantii toddobaadkani. Khamiistii koonfurta Kuuriya iyo cunuqabateyn madax bannaan ku soo rogtay 4 markab oo laga leeyahay Ruushka iyo 8 qof oo dhashay Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen hubka sharci darrada ah iyo ka ganacsiga shidaalka oo gacan ka geystay horumarka gantaalada ee shidaalka adag ee balaastikada ee Kuuriyada Waqooyi, taasoo xadgudub ku ah qaraarada ee golamaanka qarabada midoobe. Waxaa sidoo kale la cunuqabatay iyo 5 hay'adood ay ku jiraan maamulka gantaalada Kuuriyada Waqooyi oo mas-uul ka ah tijaabooyinka gantaalada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Seoul ayaa ku sheegtay war saxaafadeed ay soo saartay. Dhinac kale, wasaaradda ganacsiga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in jimcihii 243 shay oo cusub ay ku dari doonto liiska ee cunuqabateynta lagu soo rogay in loo dhoofiyo Ruushka iyo sidoo kale Belarus. Alaabtan ee lagu daray cunuqabateynta waxay leeyihiin suurtagalnimada ugu sareysa in loo isticmaalo qaab military, sida biraha, mashiinada wax lagu sameeyo, iyo qaybaha qalabka indhaha iyo sidoo kale dareemayaasha, ee sheegtay wasaaradda ganacsiga ee Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka dhawaajisay maalmihii lasoo dhaafay in sidoo kale ay ka fiirsan karto in hub ay geyso Ukraine kadib heshiiska difaaca Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa uga digay talabadan oo kale oo noqon doonta khaladka ugu weynaa ee ay sameyso Seoul. Inta waxaa dheer, Washington iyo xulufadeeda ayaa jimcihii qaramada midoobe kaga horyimi Kuuriyada Waqooyi iyadoo ay ku eedeeyeen Beyond inay tijaabinayso hub ballaadhan iyo inay siinayso hub dalka Ruushka si loogu isticmaalo dagaalka Ukraine. Ku-xigeenka eriga Washington ee qaramada midoobe Robert Wood ayaa sheegay in kuwareejinta hubka ee Kuuriyada Waqooyi ee Ruushka aysan ahayn sharci, iyadoo labada dhinac ay yeelanayaan xidhiidh dhow. Waxaanu cambaareynaynaa sida ugu macquulsan wareejinta sharci darrada ee hubka, taasoo si weyn gacan uga geysanaysa awoodaha Ruushka uu leeyahay in saameyntiisa ugu kordhiyo dagaalka Ukraine, ayuu yidhi Wood. Sahayda hubka ee Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabinaysaa go'aanada gola ammaanka qarmada midoobe laga soo bilaabo go'aanada 2006-2010. dhinaca kale, ee gaasimaha fulinta ee cilmi baadhista ee isku dhaca hubka waaweyn ee qarmada midoobe ayaa sheegay in gantaalo ka yimi Kuuriyada Waqooyi lagu garaacay Kiev iyo xarumaha Zaporizhzhia horaantii sanadkani